أنا وأنا أسئلة هانتين بقى خيرتها وذا أنا قلت سعتها من البون قد أوني سان إيه سوى البون إنه قد أوني سان بوقتي وهيدي وأنا أذوق البضا مقالكا قد أون دونتا ندو ولها ودلو قلانا نوحا كمدا هي سد بدو دقالا دلالك اللي يقيبكم نقضان كريدي كرتا سومالي لانا حوغيان دينك هيا دانك اللي دود بيهي ووينا ومانتا كدعي مقدسي ودوين كول حري danka kale yidan waxaan meesha ka marneen gabadhii Ethiopiaana oo lagu guuray Dusamreeb iyo waliba sidoo kale Hassan Sheikh oo qaaday talaabo cusub oo la xiriirta xad gudubka Ethiopia wadaba si walba kala faafasanaya aan dulis seegi doonaa surwaada muqaalka si Greyo Melfunel Garcia kuma sanidina aynu ku bilownay Soomaaliland garahaan gobolka Oodal waxaa ka dilaacay baraar shacab oo wadaniya kadib markii Ethiopia loo calaamadeeyay xibta deegaanka lagu haye ee gobolka Oodal magaalada taariikhiga ah ee la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Ridwan Hussein waxaa laga soo xigtay inay tahay halka lagu heshiiyay inay degaan ciidanka badda Ethiopia sidoo kale ay ka dhigtaan marin ganacsi iyadoo wasaaradda warfaafinta Ethiopia iyaduna sheegtay in saldhiggan uu yahay mid joogto qaadashada xeebaha lagu haya ayaa sidoo kale ka dhigan dhul qaadasho maadaama aanay mar walba kala hari karin badda iyo dhulka ku xiray dhanka Ethiopia dadka deegaanka ayaa si weyn ugu hor yimid qorshahan reer lagu haya ayaa hubka qaatay waxaana isxasilay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliland oo deegaanadaasi ka soo jeeda kadib markii uu ka xaroday in deegaankiisa la siiyay Ethiopia sidoo kale magaalada Burma ayaa muujisay goor shacab ee ugu cuslaa ee waayahan ka dhaca Soomaaliland dareenka wadaniga ee Burma ayaa si adag u diidan damaca Ethiopia inkastoo Ethiopia fahamsan tahay sida ay Soomaalidu u gaantaa inay dhulkooda u dhintaan sidoo kalena rajo xumo ka soo wajahday dhaqangalkii siyaasadeed ee Muuse Bihi uu sahihay haddana dhinaca kale waxaa furan tahay dood ku saabsan sida Muuse Bihi uu babaadhigi karo dareenka wadaniga ee gobolka Oodal Muuse Bihi ayaa kolora ku fashilmay inuu maareeyo dareen shacab oo ka dhacay magaalada Laasaano ee gobolka Suul waxaana isku dayay inuu xoog ku xaliyo taasi oo xaalada gaarsiisay meel uusan waxba ka qaban karin ilaa markii ugu dambeysay Laasaano toos uga baxday gacantiisa mar kale dab ayuu gacanta ku qaatay Muuse Bihi reer Oodal si aan dhumasho lahayn ayay u diideen in deegaankooda uu Muuse Bihi ku wareejiyay Ethiopia waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan iyadoo wararka qaar sheegayaan inay durba bilaabeen inay sababulaan xiisadda gobolka Oodal waxaa la saadaalinayaa inay ka cuslaan doonto midii Laasaanood oo midan dowlado badan ayaa ku dagaalami kara kuwaasi oo badankooda ka soo horjeeday Ethiopia waxaa suurtagal ah in xiisadda Oodal ku lug yeeshaan Ethiopia Soomaaliya Jabuuti Eritrea iyo Masar dagaalka biyuhu halis ayuu ku yahay jiritaanka Soomaaliland inta aan la gaarin ictiraaf mana muuqato awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo Muuse Bihi uu intaasi u dowladood marinadooda ku maareyn karo hogaamiyaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu heli waayay aragti siyaasadeed iyo awood ciidan oo ku maareeyay xisadii gobolka Suul oo ay Soomaali kaliya ku lug lahayd waxaana dad badan u sawirmi lahaa inuu maanta hay aragti ama awood ciidan oo u babacdhigi karta hirarka kaga soo socda jihooyinka badda talooyinka loo jeedinayo waxaa ka mid ah inuu dib uga laabto heshiiskan oo xiisadda ka dhalan karta ay ku goweyn tahay inta hadda muuqata wararka ka imaanaya Soomaaliland waxay sheegayaan in taliska Muuse Bihi uu dooba bilaabay inuu ciidan dheeri ah geeyo gobolka Oodal si loo cabriyo dareenka wadaniga ah ee ka dilaacay gobolkaasi dadka cabiraya heerkulka xiisadana waxay saadaalinayaan inay markan Soomaaliland ka dilaaci karaan jabhado wadaniga oo deegaankooda difaacanaya oo garab ka heli kara dowlada waaweyn inuu Muuse Bihi ku fikiro inuu wuxuu ku xaliyo xiisadan ayaa dhalin karta mushkilada ka waaweyn midii Laasaanood ayay leeyihiin dadka ka falanqeeya qadiyadan dhanka kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka socda dibadbax weyn oo looga soo horjeedo damaca Ethiopia ee badda Soomaaliya kadib heshiiskii ay wada galeen maamulka Soomaaliland iyo Ethiopia banaanbaxan oo ay ka qayb galayaan kumanaan shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa haatan ka bilowday isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho
dibad baxayaasha ayaa ku qaylin iyo eriyo karana Ethiopia oo ku kacday xad gudub karana madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyadoo lasoo dhaweeyay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Goobaha waxbarashada iyo ganacsiyada ayaa sidoo kale la xiray kadib markii amartay dowladda Soomaaliya oo iyadu soo qaban qaabisay dibadbaxanna. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbaxa maalinka Khamiista in lasugu soo baxo dhammaan jidadka waaweyn, shaqooyinka la joojiyo, ganacsiga la xiro, layskuna soo baxo, ayuu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shalay ka hadlay dibadbaxa haatan ka socda caasimadda Diri. Horey reer Muqdisho ayaa u dhigay dibadbax ay ku diideen heshiiska badda ee Somaliland iyo Ethiopia, kaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiska Muuse Bihi Cabdi iyo Abiy Axmed, kaasoo Ethiopia loogu seexay 20 kiiloomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Deegaanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacda argagaxli oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta Galmudug kadib markii lagu gowracay gabar Ethiopiana oo kasoo jeeda qoomiyad Oromada. Nin mindi ku weysan ayaa lagu soo waramayaa inuu gabadha ku dilay xaafadda Waxaracadda ee magaaladaasi, kaasoo la sheegay inuu qabay xanuun dhanka dhimirka. Qoomiyaha xaafadda ee dhacdadu ka dhacday ayaa ka warbixiyey falkaasi, waxa uuna sheegay in gabadhu ay shaqaalaheeda, isla markaana uu dilay ninka xanuunsana. Xalayaa baari 8 iyo bare habeennimo ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay gabar ka mid ah dadkan Oromada u soo shaqatagay deegaanada Galmudug. Gabadhu waxay ahayd shaqaalo muddo bilo ah iyo cidda la joogtay, ayuu yiri guddoomiyaha xaafadda. Sidoo kale waxay intaasi raaciyey in si arxandara uu ninka u dilay gabadha oo muslim ahayd, isla markaana uu dhowr jeer la dhacay tooriyada ama mindida. Dhacdada waxay u dhacday mindida la yiraahdo mindi carabi, ayuu ku dilay oo ku dhuftay dhowr jeer oo aan yarayn. Gabadha miidkeeda waan qaadnay isbitaalka ayaana geynay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Guddoomiyaha xaafadda Waxaracadda oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay wax ku cusub Dhuusa Mareeb, wuxuuna shacabku u baaqay inay isdejiyaan. Waxaan ka rabaa bulshada inay isdejiso, wax way dhaceen, xag Ilaahay ayay ka qornaayeen, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan aad ayaan ugu xunnahay falkaasi, waa arrin uub nagu ah, ayuu mar kale yiri guddoomiyaha xaafadda Waxaracadda. Dhacdadan ayaa argagax ku reebtay shacabka ku dhaqan Dhuusa Mareeb oo si weyn uga naxay falkaasi, oo sidoo kale aad looga hadalhayo baraha bulshada ee internetka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey waday dadaallo kalena heshiiska badda ee maamulka Somaliland iyo Ethiopia ayaa maanta kulan gaara la qaatay ergiya gaarka ee midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Marwaanite Weber kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa lagu soo qaaday xaaladda gobolka iyo doorka midowga Yurub ee dowladdiska iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa si gaar ah uga arrinsaday dagaalka ka dhanka argagixisada iyo tayeynta ciidamada. Marwaanite Weber oo madasha ka hadlaysay ayaa adkeysay mowqifka midowga Yurub ee ilaalinta xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika kadib xadgudubkii Ethiopia. Ergiya gaarka ee midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sidoo kale xustay muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax banaanida, gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey taageerada midowga Yurub ay u muujiyeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalkii ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya difaaca dhulkooda, baddooda iyo gobonimadooda. Wadahadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo xalay khadka taleefoonka ku dhex maray madaxweynaha iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Mudane Antonio Guterres, isagoo kala hadlay xaaladda gobolka iyo xasilooni darrada ay abuureyso damaca iyo xadgudubka Ethiopia ee kalena madax bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay aragtida iyo siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhisan daris wanaaga, iskaashi iyo ixtiraam, taasoo ay barbar socotay in dadka iyo dowladda Soomaaliya aysan aqbalayn in lagu soo xadgudbo midnimadooda iyo dowladnimadooda. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiska Muuse Bihi Cabdi iyo Abiy Axmed, kaasi oo Ethiopia lagu seexay 20 kiiloomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya.
sidoo kale reer lugaya ayaa iyaguna hub ka qaatay iyagoo haatan iska soo duubaya muuqaallo isdaba joog ah sidoo kalena ay uga soo horjeedaan damaca Ethiopia wacana waxay ku mareen inay iska dhicinayaan Muuse Biixi iyo cid walba uu dabada ku wato dadan muuqaalkeen intaasi ayuu ku yahay muuqaalkan muuqaal xigeenta aanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.